Suuqa bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya ayaa sanad kasta waxaa ka kaca dab, kaasoo galaafta hanti badan oo ay leeyihiin ganacsatada suuqaasi. Dabka ka kaca suuqyada Muqdisho ayaa ah mid inta badan isagoon loo diyaarsanayn kaca, waxa uuna dhaliyaa khasaare xooggan. Gawaarida dabdamiska ayaa iyagu qaatay doorkooda, walow aysan ahayn kuwa dabooli kara baahida loo qabo oo badan iyo iyagoo yar awoodeed. Baqaar lagu iibiyo agabka lagu dhiso guryaha oo ku yaalla degmada Hodan ayaa dabka dhashay gudihiisa waxa uu keenay in baqaarku gabi ahaanba bas beelo. Gudoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo ka hadlay khasaaraha soo noqnoqda ee ka dhasha dabka ayaa sheegay inay sameyn doonaan xarun loogu talagalay dabdamiska. La socotaan dabdamisku wuxuu ka imaadaa meel fog, laakiin waxaan rajaynaynaa maamul gobolka Banaadir oo adeeggiisa daadejiyey mar dhow degmooyinka Hodan iyo Waaberi iyo hal goob ay leeyihiin si loo daadejiyo oo meel dheer u soo marin in dhowaan la heli doono. Waa noo dhisantaa fire stationkii wixii dhammaay ambalaasyadii waa noo yaaliin bil gudaheed inaan hirgelinaa rajaynayna aan meel dheer laga dalbin hadda kadib oo aan 5 daqiiqo ku imaanay dii la yidhaahdo. Wadooyinka loo maraya goobaha gubanayo aad cariiri u ah iyo u diyaargarow la'aanta wax kastoo karis ku dhici kara waa kuwa sii xoojinaya inaan lala gaari karin gurma dabdamis meelaha gubanaya, sida uu sheegayo Faayid Xuseen Tahliil oo ah aqoonyaha bartay cilmiga maaraynta musiibooyinka. Musiibada marka la eego, dabku wuxuu ku jiraa musiibooyinka ugu waaweyn oo uguna horeeya oo loo baahan yahay insaanku inuu mar walba ka feejignaado una diyaar garoobo maarayntiisa. Runtii marka dhanka la eego, dabku waa musiibo oo joker ah. Mathalan musiibada waxaa la yiraahdaa kuwana waxaa la yiraahdaa kuwa bini aadamku sameeyo, kuwana waa kuwa natural dabiiciya si ilaahay waxa mataqan xaggeys ka ahdo iska kaca oo si bini aadamku wax saameynaysa ku lahayn. Marka kuwa waxaa jira marka labada dhanba noqda iskoodna iskaga kaca ayagoo si bini aadam wax saameynaysa ku lahayn, bini aadamkuna uu saameyn ku yeesho labadaba. Dabku marka saameyntiisu waa dhanka bini aadamka, laakiin si dabiicina u kaca labada marka uu noqdaa. Marka saasoo tahay, waxaa loo baahan yahay bini aadamku inuu ku tashto maadaama wax caadi oo dabiiciya nolosha bini aadamka dhan ku hareeraysan qaab walbana uu kici karo in mar walba xisaabta lagu darsado in dabka noocaasa la maarayn karo qorshahan ugu jiro. Haddii qorshaha lagu darsado dabka oo bahalkii inuu kici karo markuu kacana qaabka loo maarana dadka maarana ay diyaarsan yihiin, waxaa laga yaabaa in dabka saameyntiisa yaraato. Bishan gudaheeda dhowr dab oo kacaya waxa ay burburiyeen hanti fara badan, welina ma muuqata saansaan looga gaashaamanayo dab cusub oo kici kara. Maxamed Ciise Koona, Goobjoog, Muqdisho.